ساق وها فرحت لا نالیگه یو بلارن یاد چهتن اینا قوام بحیم که غیب گل که دعوتی بطه او دحیسی دورت اختران سومالیا یه دل که کینیا دعوت ده سو مراحیل کل دوون سو مرتی لالا بکنی آفر یا طبن غیب تی هره و شقده بدن که ده هید تغییسی دعوت بسلیسن قرال که ای عدیمه وحای سوڑ ماتی لبکن سیده دیو تومن دیسمبر لبکن یو تدویو تومن یا لبکن یو سیده دیو تومن شبه دو بلارن با لگه قبطی و وح داد کورد می ارکی کران و محکمت دا سیده دیو کچرتا ایدون کنه اندهی نا دو ارکی کرتان برکات نگیسی دعوت دا یا دودهی دعوت دا حق قرال که یا عدیمه او ساب سنا وی دمارین لبکن یو سگالی تومن لبکنی لباتن یه ایله هدف و حای مسیحی نی این سومالی حق ایوه شو ایله مغلوب دو دیر آفن تاسو هلگتر یو دو با هد مسیحی بدوند او حسارم رحمیه مدرن داره یه شری قانه یه قرنه دی کشنی نیی آخر کی ای محکمه دو با میشنی از محکمه شمار و این هد کوچر نو این لدیگه است تو تعفن دعوت هم محکمه دار. آخرین تاس هد آیار و آب بحینا مسئولیت او چه دان و حکلوی گونه چوگا و که غیر قانون داره اب کا برچوال کا کریه قانون دی یه شریه قانون دی یه خبره دی کله waxaa dhageysiga dacwadu ka koobnaan doonaa laba hab maadaama cudurkan covid 19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay waxaan idinka codsanayaa idinka soo jeedinayaa maadaama halka ramadaan iyo halka shacab ay tahay dacwo taariikhiya ay tahay هل خاطر که نیبته نه اینا که تراسل هایی رچوی نه کمتر این دور که صحافتی هدایتی بوده نمایی سومالی نمایی دیگه ات نه که قانونان اصل سعوتان دعوت این به سعوت شریعه توان که لحیه توان که خدایی توان که ولن سنایا سیریه توان که یه سیاری توان شن تا عشبه این ایدون آنلاین که گسته بیشتر سیلای فوق گسته بیشتر آن دعوتان او دگیستن، او درستن، او فهمیدن. کلسونی و این بار مقبلا، ایلهایی دمیسینان کوپولیسینی نه. لب کنی سگالی تون تر دبیه نده دی بیه هایی. این دگیستی که دعوتن لیسویی مادو. سبب چرا اوجت یه حضور کوف کنیتین لب دیوکن یه سگالی تون کی با صد حکار بادی بلور دیگه. بر افراد کی و حمقات کی سنی. آنها کوه هر بیتی نی. این اندی بلور دیگه که رهایی نی. هذا ديار بينون نهاي إن نكغيب الله إن شاء الله ساكنوا أم بحينا شنيو تمن كاي بلا مني سندقي سكيرو إلا سقاليو تمن كرواي سعند أمتا قول برجيني إن هل كان تاريخ كا ودني نبا إدل كنا نوبو شرنا دول كنا نوبو شرنا بدين نوبو شرنا كاري تميريا هذا دي صحافة ما ده حبنا هي صحافة الدولة تبع إذا كجا أدن أي كل هذه وين كغيب قاتان قول بني نور رجيني أو مهتدين مارين والبنا وربحين وايد نصوصين دونا إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمد سو دويني حير عليها كون وكلمة كدر الدورة مركاين تاسين نقاقاك تهي وحسو على من أن من تكسو تلقين ومهتدين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سيد الرزارو وشاري جيد له سفر كينا مانتي وكغيب قلكا دود أفينكا دعوة بدو صومالي كيني ودها يسا وأي محكمة هوري وجو آميسي هورين ودي دي سورتاجي كيني يسا ميسي لحر السنة دعوة بدو سورتاجا ملكو صوب حسالة سعوتان دولة كيني مرر بدن بيسكو دي دي وعسي وجود بس المحكمة عدالة أدونكا سي كيس ودي بيكتو لكن دولة الصومالية أركت هذا يقوان كذا مركز سويته وها
in aan dowlabeedka u dambeeya aan la dib dhigin xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya iyo sufraanatigeeda. Sufraanatiguna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeergaarka ee Soomaaliya cutubkiisa koowaad qodobka toddobaad oo tilmaamaya in gobonimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin lana qaybin karin cidina aan laga ogolaanin inay taaka in lay ku xadgudubto maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, kiiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa maxkamadda cadaaladda adduunka. Maxkamadda cadaaladda adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1963 oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay maxkamadda cadaaladda adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kale taa haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xaliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay maxkamadda cadaaladda adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay muranada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014. Marka dacwada la geynay 2014, waajibaadka naga saaran jaartarka UN-ka oo tilmaamay isagana muranada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xaliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda kayskan u baahan yahay iyo tilmaamaha u baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan ku gabagabaynayaa Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982 markii uu soo baxay ratificationkeedana ay samaysay 1989. Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadan doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso xukuumadda lagu saleeyo mabaadiida waaweyn oo ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda kayska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay isagana qodobka qaybta 15-aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyo ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagidii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guulaysano. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garabistaaga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, kayska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasada laga dhigto maadaama uu taabanayo gobonimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaaseed. Aad baa idinku mahadcelinayaa wabillaahi towfiiq.